السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخياري كسر دوادا جورناليست كنا كلا عين تشوي عتي ميديا فضلا هدي عندنا جوكتنا سي شير قريه سي أصحاب كلا أي نوجو صبرتو إن قدب كنا ما أنت عن ديرة كسر إنه ما أنتو تاريخ ضاي تهاي شان يتوما كبيشي جنايو لبدو كوني لبي لواتن كمالين سبتيا إن قدب كنا وحويان إن قبل كبنادر إنه مقام وجارو أما عاصمة مقام لو يلا أما من قبل لقدقو أمام أدوال لكورو عاصمة ما ركتا يوم من قبل يسكون حجر لقدقو يا هرتاجن سؤال شاس ويان وحن كجواب دون هدي على إنه دقيقة صوص عدا وحن سعد وان قبش الله هنقوله كنا وحن هرتاجن ضدك أول شيء معنون بغير هذا مقدسه النقال عليه أما هوي هذا أما هوس هو سيدجو وهدي لكورو إلى هراب هتاجو أما هوس هو سيدجو مدلوت هتاجو أو أما هوس هو سيدجو أبقى له هذا ما ركتا كلمة دا إنه كسور جد هبل عندها نبض. إن محا عدي ما هو عدين تكواد وحويان ما أنت خميس تهيد وحا لو مضلنا إن لدقو أدوال لكوريو بنام بح وحا لغوش يغي أما دي بتبح إن بنام بحا سو عن وح وجيدا لهين أو كليه وجيدو سو أي أهيد إن لغو موجيو قبل كبنادر ما دام قول كبنادر أي فريستين لبقور أي هالين يرادين ما ملكو قول كبنادر بنام بح عن لغا أمر قادن لغا ديكي كرو أيضا للربا إن لبريو اللي يراد مامل جوجل كبنادر ماهن مامل ومن قلمه إن ما رحت على قدقو مامل جبلات أمام مقام الله يا العاصمة ده أيضا تهال لقدوليو أيال اللي سكودي إن لجبيو أضياشي بصور حقلي أدوال لكورو يهاي إن جارهان أضياش مدلوت ما أبقى بان دهنا إن وحي يرادين ما رحتها أيجا يراد جوجيا إن ديك دمبان ما رحتين كاسو هذا دونا maanta sabtiya waxa maamulka gobolka banaadir intiisa amniga ayaa waxay qabatay adwal la ku rooyahay shir jaraa'id ay ku leedahay iyadoo cadeynayso ay ku leedahay wasaaradda amnigu oo madaxda ka yahay ninka abgaal ay 30 milyan haysta ninka loo yaqaano maaragtaa leh marna leh maaragtaa caasimada aniga madax ka ah marna leh wasaaradda amniga madax ka ah iyo aniga maaragtaa caasimadu waxaan marna wuxuu leeyahay caasimada waxaan u baahanahay in laga dhigo maamul goboleed qaas ah oo dadka u ololeeyo ku jira marna wuxuu leeyahay caasimadu wax maaragtaa uma qalanto oo asaga ayaa qiray labada afba asaga ku hadlaya waxaana taa cadeen u ah wasaaradda amniga asagu madax ka yahay wasaaradda amniga gudaha ee qaranka waraaq uu soo saaray jawhar kama socoto كما سعت بلدوين كما سعت دوسمرب كما سعت ماشي اللي يرا عدادو كما سعت قالكعيو كما سعت هدوال لكورون يهي بوصاصية قرو يهرقيسبا كما سعت هدوال لكورون يهي بيدبا iyo كسمايبا هدبا warqadan muxuu golleeya wuxuu golleeya kaliya wuxuu rabaa inuu hor istaago maamulka gobolka banaadir inuu kobco kadibna loo aqoonsado hadwal la ku rooyahay maamul goboleed caasimada ku dhex yaala awood gooniya leh sida kuwa kale awood u leeyihiin sida aqalka sare in loogu daro hadwal la ku rooyahay 13 xubnood oo farmaajo uu madaxweyne farmaajo saxiixay sidaas la mid ah maaragta hadwal la ku rooyahay xubno kale oo qaas inay hesho hadwal la ku rooyahay inay ka madax banaanato ka hoos baxdo dawladdan federaalka ama dawladda dhexe ee mar walba cagta saarta ee tiraada caasimadii maadaama dawladda ka howlgasho inay ka hoos bixilay dadka ka soo horjeeda ayuu maaragta hadwal la ku rooyahay u shaqeynaya hasa ahaatee waxa la oran karaa ama ayagu maaragta loogu cudur daaray karaa inaysan ogeynba ayagu u adeegaya dano shakhsiyeed oo maaragta magaaladan aan shaqo ku lahayn haddaba qolyaha daaroodka ah oo markii hore diidi jiray arrintan oo oran jiray uga soo horeeyaan nimanka la yiraahdo nimanka Puntland dagay Puntland dhistay mijartaanka la yiraahdo maaragta ay dhihi jireen maamulka gobolka banaadir maaragta ilaa anagana laga tashtan maaye oo anagana laga talageliyo mooyaane ama xubinteena xubin lamida xubnaha ay qaadanay dadka gobolkan ku abtirsada xubin lamida in la siiyo mooyaane la dhisi maayo waxa hadda soo baxay dad si maaragta toos ugu shaqeynaya oo dhahaya gobolka banaadir uma qalmo inuu noqdo goboleed maadaama 4 milyan oo qof oo Soomaaliyeed iyo ganacsi xoog leh oo ka jir magaaladan dawladda dhama ay qaaday intaana ay caasimad sabraysa ay ahayd 30 sano la soo dhaafay iyo 60 sanaba maaragta waxa halka nooga cad marka qiyaaray ummadda Soomaaliyeed ama ummadda halkan u abtirsatay hawiye ay sheegata mar walbaba inay halka ay ka caday in iyagu maaragta hadwal la ku roon yahay ay madax uga taagan yihiin caasimadda inay noqoto maamul goboleed qaas ah oo ka madax banaan dawladda dhexe sidaas la mid ah hadwal la ku roon yahay
waxay u shaqeynayaan si dadban ugu shaqeynayaan qolihii daaroodka ah oo awal badiidana caasimad inay halkan noqoto ama caasimada salugsana ama lahaa maamul maqaam gooniya looma dhisi karo ayagoo mar walbaba halkan usoo shaqo taga oon ognahay farmaajo ugu dambeeyo daarooda inuu halkan maanta madaxweyne ka yahay maaragtaa waxaan mar walbaba mar kale aan kusoo celinayaa dadka meeshan u dhashay ee dhahaya maaragtaa caasimadan uma qalanto maamul goboleed ayagoo waraaqa soo saaray oo amarkooda kaliya halkan raba inay ka fuliyaan ayagoo raba inay caddeeyaan inay halkan aysan wax maamul ka jirin waxaan leeyahay dadkaas aan iska qabanno si caasimadda ay maqaam u yeelato wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu